ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho si uu u soo qiimeeyo oo uu kurgalayo sida ay u socdaan hawlaha dekedda magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nasro Bashiir Cali ayaa qodobreedkaasi ino haysa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo weheliyo wasiirka gaashaandhigga dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta kormeer hawleed ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho si uu ku kurgalo hanaanka u shaqeysa dekedda isla markaana loo ilaaliyo dhaqaalaha laga soo aruriyo shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala dekedda maadaama dekeddu ay yeelatay maamul cusub. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa kulan gaar la yeeshay maamulka cusub ee dekedda waxauna ku xogwareystay qaabka u shaqeyso, caqabadaha ka jira, iyo qaabka u wanaagsan ee loo tayayn karo adeegyada ay dekeddu u hayso shacabka Soomaaliyeed loogana fogaan lahaa wax kasta oo keeni kara musuqmaasuq iyo ku takrifal hantiyadeed. Mudane Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee dekedda inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka ee ay shacabka u hayso dekeddu. Kormeerkan maanta uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah ilaha dhaqaale ugu weyn dowladda ayaa qayb ka qorshaha isla xisaabtanka ee horey ugu dhawaaqay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, isla markaana uu kormeer joogto ah ku samayn doono guud ahaan xarumaha dowladda ee loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.